رئيس الوزراء عصب الصومالية مدني محمد حسين روبلي أي إسكا إندتري باق أغجي متل وزاري هوري الصومالية مدني حسن علي خيري أو أها إنو إساقا حلك كوريجيو مناسبة حل وريجين أه أو مانتر لو قبطي أقل كم مدح تويدا فيلا الصومالية أيو روبلي حلك كالوريجي سيهاياها حلك الوزراء مدني مهدي محمد قوليت قدر مدحوينها جمهورية فدراكا الصومالية مداني محمد عبد الله فرماجو ايا تدويتانكي بشان امغا عابي حلكة ريزارها دلكا مداني محمد حسين روبلي كديب مركي شان لابتانكي بشي اوغست اي قولها شعبك كل سوني دا كلالابتين حكومة دي هوري اوهقامين يي ريزاري هوري صومالية مداني حسن علي خيري مدانة حسن علي خيري ايا شارع دراكو تلمامي تلابا داسي ايا شارعي انو اسكي اوغو انسي انو اسكا عزيلو حلقاسي مناسبة دا وحا سيدو كالي قوب جوك كا اها قدومي كوحيغين كاكواد بارلمان كا سوماليا مدانة عبدي ولي ابراهيم شيخ مودي يحومنا كاترسان قولها وزيرة دا سيدو كميل غار كا حلقا اسي هيا qoraal uu soo qoray shalay ayuu wasaarii hore ee xasan cali khayre ku sheegay inuu diyaar u yahay inuu xilka xafiiska wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu ku wareejiyo wasaaraha cusub waxaan kugu wargelinayaa in aan diyaar u ahay in aan kugu wareejiyo xilka xafiiska wasaaraha kulana wadaago nuqulo xil wareejin ah iyo warbixin guud oo ku saabsan halka ay marayaan dhaqan gelinta hawlaha waaweyn ayuu yiri xasan cali khayre warqad uu u diray roble sidoo kale waxa uu warqadasi uu ku sheegay in uu diyaar u yahay inuu xil wareejinta uu ku sameeyo muddo isbuuc gudays ah si looga fogaado dib u dhac ku yimaada dadaalada lagu jiro horumarinta dalka abukaate zakariya yusuf oo ah sharciyaqaan ayaa ku doodayo inaan ahayn in uu xasan cali khayre uu ku wareejiyo xilka bedelkii mahdi oo ahaa siyaasiyaha uu ku wareejin lahaa ra'iisul wasaarihii hore ee codka kalsoonida baarlamaanka siiyay ay baarlamaanku ku ogaayeen inuu sharciyan uu u hoggaamiyo dowladda federaalka Soomaaliya isaga oo laga rabo inuu xil wareejinta sameeyo maadaama isaga markii hore loo dhaariyay codka kalsoonida lagu siiyay haddana marka codka kalsoonida laga laabanayo isaga ayaa laga rabaa sharciyan in uu ku wareejiyo wasaaraha imaanayo ayuu yiri abukaate zakariya yusuf ra'iisul wasaaraha cusub wax war ah kama uu soo saarin muranka ku aadan xil wareejinta iyo dalabka uga yimid wasaaraha ee Soomaaliya mudane xasan cali khayre waxa sharafii ah in aan maanta oo ay taariikhdu tahay 27-kii bisha September 2020 si rasmi ah aan ula wareego xilka ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa aan mahadgaar u jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo igu aaminay mas'uuliyadan qaran mudaneyaasha golaha shacabka ee kalsoonidoodii isiiyay waxaan uga mahadcelinayaa kusimaha ra'iisul wasaaraha mudane Mahdi Maxamuud Guuleed iyo xubnaha golaha wasiirada ee xilka siyaasaya walwadeenada iyo shaqaalaha xafiiska ra'iisul wasaaraha hawlahii adka ee aad ku wanaagsanaa ay soo qabteen muddadii 3 sano iyo barka ay ahayd ee la soo dhaafay إن شاء الله هدعاء الله سبحانه وتعالى رالي كنقضه وحان سوديس دونا دولة تياله أو دردر قليسة هولها ممنانتا يهور تبينتا أوله دالك سيانو قارنو قولها ووين إنا سوغيو إنا سوغيان شعب الصومالية سيان وحوغا قبطو تعديدا لغولا كعوها وينكا يعررطا صومالية إيدانا ممنانتا كوهادا يانسينيا taaso muddo badan ugu soo noqnoqotay waxaan magacaabi doonaa insha Allah qabiir sharci oo xil weyn iska saara baarista si uu ugu la shaqeeyo hay'adaha cadaaladda iyo garsoorka waxaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya uga mahadcelinayaa ansixintii meel marintii heshiiska siyaasadeed ee hannaanka doorashada ee la isla ogol yahay waxaan bogaadin iyo dhiirigelin u diriyaa ciidamada qalabka sida
walaalaheen oo naftooda u horay u horaya amniga dalkeena sidoo kale waxaan iyadana mahad gaar ah siinayaa ciidamada Amison oo qayb ka ah nabadeynta Soomaaliya iyo beesha caalamka oo garab taagan qarankeena Soomaaliyeed ugu dambeyntii ballanteenu waa Soomaaliya oo nabad ah siyaasad ahaan xasiloon dimuqraadi ah leh dhaqaale horumarsan nabad ku wada nool dariskeeda iyo dunida nabad ku la nool waadna mahadsantihiin.